warbixin lagu daabacay wakaalada wararkaee a f v ayaa lagu sheegay in midooda afrika ay si qoto dheer uga baaran degayaan codsi uga yimid dowlada soomaaliya kaas oo ahaa in la hakiyo dhimista ciidamada midooda afrika ee ku howlgala magaca admis iyada oo dib loo dhigayo qeybta bishaan ka bixilaheyd gudaha soomaaliya sababo la xiriira xaalado amni iyo cabsi laga qabo in ay dib ula wareegaan goobaha ay faaruujiyaan howlgalka admis kooxaha al-shabaab al-shabaab waxa ay xiriir toosa la leeyihiin alqaacida waa sida lagu sheegay warbixinte haseyeeshee toddoba iyo toban sano ka dagaalamayay gudaha soomaaliya iyagoo doonaya in ay riraan dowlada soomaaliya si ay ula wareegaan haseyeeshee qaraarka ka soo baxay goraha ammaanka ee qaramada -mid -ay midoobe ayaa lagu sheegay in ciidamada howlgalka midooda afrika ee loo yaqaano admis laga saaro soomaaliya ugu dambeyn kow iyo soddonka diseembar ee sanadkan labaatan afar iyo labaatan iyada oo amniga lagu wareejinayo ciidamada dowlada soomaaliya wejiga saddexaad ee dhimista ciidamada admis ayaa dalka looga saari lahaa bishaan dhammaadkeeda ilaa afar kun oo askari oo gacanta ku haya goobo muhiim ah oo koonfurta soomaaliya ku yaalla sida hirshabeelle iyo koonfur galbeed sikastaba ha ahaatee sargaal da ka tirsan midooda afrika oo codsaday in magaciisa aan la sheegin ayaa u sheegay wakaalada wararka ee a f b in bishii mey ee sanadkan ay dowlada soomaaliya ka codsatay golaha nabada iyo ammaanka ee urarka midooda afrika in muddo saddex bilooda lagu kordhiyo muddada bixitaanka ciidamada admis dowlada soomaaliya waxa ay dooneysaa in laba kun oo askari oo keliya ay ka baxaan bishan juun gudaha dalka halka laba kun oo kale ay ka baxaan bishii sebteembar ee sanadkan ayuu yihi sargaalka isagoo yes intaa ku daray in xukuumadda ra-iisal wasaare xamse ay soo bandhigtay baahida loo qabo in la qaado howlgal militiri oo al-shabaab looga saarayo goobaha ay hadda ku sugan yihiin iskusoo wadaduub waqti xaadirkan gudaha soomaaliya waxaa kusugan ciidamo dhan saddex iy toban kun iyo shan boqol oo ku howlgala magaca howlgalka admis kuwaas oo goobo muhiima ku sugan iyadoo markii hore tira ahaan ay ahaayeen laba iy labaatan kun oo askari bilowgii howlgalka oo horey loogu oran jiray amisom cabduqaadir maxamed c b a muqdisho